قدوميها قودة شركة ده دهبشيل جروب حاجي محمد سعيد دعالي أيام أنت سرسمي حرق وقتر بريش عصري هو شركة دهبشيل جروب كير جليسي مقالدة برعاية حرمتا قبل كاتوغلير بريش كان بلشد باهي وينو قبتايا يا مناسبة ده فريتان كيسا وحاكا سوقيب قلي مامولك قبل كاتوغلير كدقمة ده برعو مامولك شركة دهبشيل جروب حلي بانو هي مرتشرف قلي وحانا وغورين بهالكا سيكا اللي مامولها شركة دهبشيل جروب قبل كاتوغلير وحانا ويري marka koobaad ilaahay waa mahad leh ilaaha briishka inoo dhameystiray inta kadib waxaanu mahad celinayaa gudoomiyaha ama chairmanka dahabshiil group maxamed saciid ucaale alxamdulillah rabbil alamin ilaahay isagana miisaanka xasanaadka ugu daro hadii aan ku yara noqdo taariikhda ama sida ay ku bilaabmay briishkan in la dhiso markii ummadu ama gobolka dad kamida uu daad ku qaaday laagtan aynu marayno ayaa shirkadu ama haajigu gartay in uu briishkan sameeyo marka isagu waxa uu ka fikirayay wada lugeed oo dadka inuu deed dadka uu qaadayo in uu u sameeyo briish marka briish wada lugeed ayaa meesha laga sameeyay briishkii labaad oo isagana isla laagtan oo afgooya markii la sameeyay ayaa fikirkan uu yimi mid macal gawaadhidu mar karayso in la sameeyo dabatan briiskii labaad oo halkan afkooyay laga hirgeliyay ayaa sidoo kale loo sameeyo mid macagawaaridu marsa laga dhigay markaas ayaa hadan hindisii in kan hore wada lagueedka la burburiyo oo kan labaad ee macagawaaridii macadadkii maray karayaan inaan sameeyno aynu hirgelinay ilaahayna way noo dhameystiray alxamdulillaah rabbil caalamiin intaas kadib waxa iyaguna halkaas hadalka iska daba qaatay mudankii masuuliyiinta iyo marti sharafteed ka soo qayb gashay madasha furitaanka briishkani waxaanay si ballaaran ugu mahadnaqeen mulkiilaha shirkadaha dahabshiil group haaji maxamed saciid ducaale dhismaha briishkan iyo sidoo kale dadaalka aan kala joogsiga lahayn ee uu mar walba ku bixiyo horumarka guud ee dalka ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala oo mudan in badan inuu mahadnaqno waxaynu mahadnaqaynaa shirkada dahabshiil group iyo maxamed saciid waxaad ka furateen ummadda dhibaato weyn oo haysatay runtii anigu habeenkii roobkii weynaa uu daayay ee xaajigu magaalada uu joogay maxamed saciid ee subaxdii briishkan uu ku dhawaaqay waxaan ku tukaday masjidul huda laba saacadood iyo afartan minir bay igu qaadatay inaan gurigaygii gaadho weliba waxaan maray buundada labaad oo ay isugu yimaadeen afar boqol oo gaadhi iyo dhowr afar boqol oo tigood oo ay nagu qaadatay laba saacadood in la kala hago baabuurtii oo la kala duwo oo ay ka gudbaan marka runtii farxad bay u tahay gobolka togdheer iyo degmada burco iyo dadweynaha reer burco briishkan qiimaha badan ee maanta shirkadda dahabshiil group ay dhistay waxaan leenahay ganacsatada kalaanaha ku dayato ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro maxamed saciid iyo shirkadda dahabshiil group iyo inta ka qayb qaadatay anigoo ku hadlaya afka maamulka degmada runtii farxad iyo dareen gaarabe maanta arrintan inoo samaynaysaa briishkan maanta xadhkajarkiisa la joogo annagu ka maamul degme ahaan abaal gaara baanu ganacsada maxamed saciid iyo shirkadiisaba aanu haynaa siduu noo garab qabtay codsiyada aanu ula tagno iyo waxtarka weyn uu nuugu gacan siiyo aad iyo aad baanu ganacsadaha ugu mahad celinaynaa shirkadaha kalena intaa legina ku daydaan baanu ka codsanaynaa runtii aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa waxaanu leenahay ilaahay subxaana wa tacaala ganacsiga awlaadda ubadka iyo arsaaqada iyo maalkaba ilaahay subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo aakhirana ilaahay subxaana wa tacaala filjannaanu kuugu ducaynay dahabshiil ha noolaado dahabshiil ha noolaado dahabshiil ha noolaado maxamed saciid ilaahay ha barakeeyo ubadkiisa ilaahay ha barakeeyo xoolihiisa ilaahay ha barakeeyo reebrxo maanta ducaa lanaga rabaa maanta maxamed saciid maxaa tiraahdeen maxamed saciid maxaa tiraahdeen shirkadiisa maxaa tiraahdeen dahabshiil maxaa tiraahdeen maanta laga bilaabo briishka waxaa la yidhaahdaa dahabshiil briish baa la yidhahdaa soo sidaa maaha bismillahi raxmaan raxiim aad iyo aad baa u mahadsantihiin briishkani briishkii ugu horreeyay ma ahaa dahabshiil group oo maanta uu ka hirgeliyo degmada burco ee gobolka togdheer waxaan leenahay xaaji ilaahay oo ku barakeeyo adiga shirkadaadaba waanu kaaga mahadnaqaynaa man lam yushkiri innaasa laa yushkiri illah qofkii aan dadka u shukriin ilaahayna uma shukriyo waanu kuu mahadnaqaynaa waanu kuu ducaynaynaa waanu ku baarigaynaa ree barco soo sidaa maaha danta guud guud ahaan meel walba waxbuu ka qabtay
لما تيمي كرو لما رسو كومي كرو دابشير محاتر عدن دابشير هن ورادو كبير جبدين وحا هالكا كعلي قدوميها قود الشركة دابشير قروب حاجي محمد سعيد دعالي الحمد لله رب العالمين إلهي بقى محضل هالكا نسوكين كاني لبقى يدا يونورشا في عن يا عضلت دير هنا إن حيسا إلهي بقى هرتا محضل دادك الرابع رنتي وادد رنتي واناكسن وادد أجعالهي ومقالة قصوة كوري يران تايدي مركان دليرا لها marka imako aan gabo odayoobay inta burcaan joogay halka imako aan birash ka sameeyney inta jeer aan lugeeyay ee dadku iyo bibiyahaas way halka ay ku qaadan gaareen tan male marka arto magaalada magaaladaydi dadka reer burcaan aan kala saarina ila ka daraf runtii dad waxna kala saara maaha aan hadalkaygu imako daa kalmadaydu waa duco dadka waxaan ugu ducaynayaa إن إلهي عافماد النسيو إن إلهي رحماد النسيو إن إلهي نبض النسيو بوحله إلهي وحن إنتهي إنه حيسنو دارا لادير بنو وضع حيسنو وإنه قرار إنه مقالا دين تشوقنو حال فوق ما إلهي حال فوق فوق يرو حال كاسو نين هندي نين هندي إلها إيا كي إنا حالا إنت كاينا حالا لتمرتا نو دوني چنو حالو إنشري بالكا ستمرتا تطالنا حمرتي مال كلا أو حي ما ما تنا وأركسا وحاس هرمر بين دجاج لا إن كصود لحظة صلوات بينو كهذا كهروي يوم كان كهذا لا يريد تعين كهاي وإلهي مهدي إلهي هاي المعادلة سنو كبر ينوي نصيب بركيو